markay gabadha aruusada ah hooyadeed soo baxday muraayaday wadataa ayuu dhahay marka oo kulay dhaqankooda waaya u maleeyaha muraayaday wadataa markaasay gabadheedii dhinac socotaa hal mar hooyadii muraayada wadatay ee alalaasaysay aflabadiis ay dhawaaqday dhulkay waxay ugu dhacday si qayra dabiiciya arooskii oo dhan wuxuu isku bedelay duqdii in lagu soo xumo marka duqdan ay dhacaysana waxay ku dhawaaqee magaca wiilkan caabdu ay leeda zam hal maray dhacda koomay gash caruuskii caruusadii wixii oo dhan ninkan cidna uma jeedee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda, haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, maadaama muuqaalkan caawa idin soo gaaraya birina ay ciid noo tahay. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maantana aan wada soomanahay intii ka faa'iidaysatay, maadaama ay tahay maanta sagaalaadkii oo maalin fadli badanna ay tahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dembigooda la dhaafo, kuwa naarta lagu xoreeyo, kuwa loo naxariisto oo rabbigood u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Aan isku ducayno qof walba muraad uu leeyahay, ilaahay muraadkiisa ha siiyo, ilaahay ha u fududeeyo qof walbana culeysaa saaran inteena badan oo shu'uuno qaasa markaas haysto. Ilaahay qof walba dhibkiisa dheef ha ugu bedelo maalinkan fadliga badan ee quruxda badan ee qiimaha badan kuwii ka faa'iideysta ee ilaahay subxaana watacaala dembigooda uu dhaafo allah naga dhigo. Sidoo kalena waxaan ilaahay uga baryayaa dadka dhallinyarada ah ee guurdoonka ah ee raba inay mustaqbal qurux badan samaystaan, ilaahay ha siiyo qof ku munaasib ah noloshiisa ama nolosheeda, wiilal iyo gabdhaba. Sidoo kalena inta owlaada rabto oo owlaad la-aanta, ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu ilaahay siiyo ubad ay ku indha doogsadaan. Adduunka waxa waayo qof walba meel buu ka baahan yahay, ilaahay qof walba baahidiisa ha tiro. Asxaabtayda quruxda badan, ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa maadaama maalintan iyo maalin lamida in badan aan isla soo qaadane sanadkan quruxda badan sanadkiisa kale ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, maadaama muuqaalkan aan duumayo maalinkii sagaalaad, ilaahayna ha naga aqbalo maadaama afkeena maanta uu xiran yahay. Kuwa dembiyadooda rabbi uu dhaafo allah naga dhigo, kuwa naarta laga xoreeyo allah nagu daro, kuwa loo naxariisto ilaahay ha nagu daro, kuwa toobad keena oo rabbigood dembi dhaaf weydiistana ilaahay ha naga dhigo. Aad ayaadna u mahadsantiin dhammaantiin mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum biqayr, taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda ilaahay samo iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Qof walbana muraadkiisa aan macaasi lahayn ilaahay ha u sahlo. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo marka qisada maanta aan noo wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waa qisadii aan idiin ballanqaaday ee aan idin dhahay gabar maalinkii ay caruusad ahayd arooskeedii oo dhan uu isku bedelay murugo, uu isku bedelay hooyadeed inay aflabadiis dhawaaqdo ilaa qaybna inay ooyaan qaybna ay farxaan. Qisadan waxaa soo bandhigay nin askari ah. Wuxuu ninkan yiri, waxaana lagu magacaabaa ninka askari ah, ninka askariga ah Abukariim. Abukariim wuxuu kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamadan dowladul carabiya ee carabta. Wuxuu yiri, waxaan ahaa nin askari ah, waxaa dhacday in shaqo la iiga diray meel u dhow bad oo loo dalxiis tago. Wuxuu yiri, meeshaas waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan tagay. Waxaa dhacday uu dhahay in aan meeshaas ku lahaa shir oo maalinkaasi shaqadeena ku saabsan. Dan waxaa dhacday
nin markaasi asaguna meesha shaqada looga soo qoray ayaa wuxuu yidhay Abu Kariim maanta waxaan rabaa maadaama inta anigi adiga manugula soo qoray meeshaan shaqo ahaan loogu soo qoray faamilkayga ka agdhow marka waxaan rabaa inaan hal dhagax lama shimbir ku dilo shaqadaydiina aan siday ahayd u guto oo shirkii inta ka dhiman aan faamilkaygana soo fifiiriyo maadaama meeshaan ay ka agdhow yihiin Abu Kariim wuxuu ku yiri dhageyso shirka waqti badan ka dhiman marka waxaad sameysaa aniga xaaskaygina yacni maxaa la dhahaa ii sheeg hadda ii mar u dhow uma laabanayo yacni anigu gurigayga uma laabanayo hadda mar u dhow shirka markuu dhammaado iyo intii ka horeysaba inaan iska baabaashaalaan rabaa marka adiga anaa fursad ku siinayo aniga maanta wixii oo adiga shaqal ee aad lahayd anigaa qaabilaayo orodoo danahaaga iska raaco faamilkaaga lasoo shaqata yacni lasoo baashaal shaqadaadana waxaad soo tagtaa markay arrimahaaga soo dhameysatid okay ugu yiri uu dhahay waxaa dhacday uu dhahay intaan marka la gaarin shirkii ayaa waxaa isiri uu yiri meesha waxaa u dhaweed aan shaqada u imid bad waxaa isiri uu yiri badda bal niyuhu maad ka faa'iidaysatido aad xeebteeda soo marmartido aad yacni jawgaas quruxda badan soo qaadatid xafiiska iyo badduna waa isisaaran yihiin waa aan baxay u dhahay Abu Kariim baddii anigoo ku socsocdo ayaa wiil dhalinyaro ah oo shagligiisa aan la yaabay aa isoo agmaray wiilka markuu isoo agmaray intibaah ma siinin macnaha maku yacni ma danaynin maku feejignaanin markaasaa wuxuu idhahay walaal ma isii kartaa sigaara cabaayuu dhahay carabtuna waa u badan yihiin sigaara cabaay wuxuu yiri hal sigaar ma sii kartaa haayaan dhahay uu dhahay sigaarkii iyo waxaan siiyey geedka sigaarka lagu shito magaciisa jinja sigar muu ahaa oo lagu daartana Portugaaska sigaarkii iyo halkiyan siiyuu dhaha markaan siiyey wuu dhameeyey intuu u socdaa wuu i agmaraa wuu i gadaal maraa aniga markii dambe waa yaabuu dhaha ninkan shakligiisana wax inay ka qaldan yihiin wuu egyahe talow ninka maxaa ka qaldanaa isluu dhaha kabacdi aniga marka asaga waa hor socdaa asagu maya aniga waa gadaal socdaa asaguna waa hor socdaa intuu saan ii soo dhaafu gadaashayda soo maru haddana ii imaaday wuxuu yiri sigaar kale isii waa aan siiyuu dhah anigiyoo la yaaban ninka marka wuxuu dhahay wuxuu suubinaa indhaha qofka bini-aadanka markuu kula hadlaayo dabcan bilig bilig ay dhahayaan way dhaqaaqayaan indhihiisumaba libirsanayaanba hadda anigaan kuu sheekeynaa indhahiga marka qaar ay dhahayaan soo maaha qof indhihiisu saas camal caad u taagan yihiin waa haddana xabadi kalow banf siiya mar kalow ii imaada xabad kale baf ilaa markii dambe aan arkay ninkan inuu xaaladiisa dabiici ahayn uu sigaarkii saddexaad wado aan baakad dhan aan watayaan siiyuu dhahay walaacaddii ama midii sigaarka lagu daarayana waxaa ila tanna ku darso orod oo qaado suusan mar dambe iigu soo noqon sababtoo ah waa aan la yaabuu dhaha qof daqiiqad sigaaro cabaaya oo intuu u socdo inuu gaardinaya umanaysid kabacdi meeluu fariisanaa dhulka waxaa xariiqa ninkan marka Abu Kariima waa askari shakiyaa galay ninkan waxbaa ka qaldan dhalinyarada ahe maxaa ka qaldan uu isdhahay ninkii intuu umaraa sigaarkiio marba mid shidana asagoo sidii ula yaaban oo isla talow ninkan waxbaa ka qaldan waxa ka qaldan maxay yihiin maanta shir baha u laabanay waa inaad ogaatid ninkan waxa ka qaldan ma adigaa lagu soo diray uu kuu socdaa ma dad kaluu rabaa inuu dilo ma xaalad kalaa ku furan meesha marka xeebtaa guryo waxaa ku yaalo guryahan sida uu sheekada ninka ku sheegaayo yurub oo kale oo guryo jawi degan ah oo filooyin ah oo qof walba gurigiisa ku jiro qamqam ah xilliguna waa xilli duhur oo cadceedu aad ay u kulushahay marka nin walba gurigiisu isugu jira anigii asagaa marka xeebta marmarayno den anigiio ninkii sida ula yaaban uu dhahay oo isla ninkano maanta sheekadaadu ama qisadaadu maxay tahay ayaa waxaa meel dheer aan ka arkay uu dhahay gurbaan lasoo tumaayo dhalalaudhalalaudhala koox fanaaniin ama dadkan aroosyada tago oo gurbaan tumaayo gurbaankiiyaa noo soo dhawaada markuu gurbaankii maqlay gaardiisuu gala intuu fiiriya wuu gaardiya gurbaankii sugaa mar alaale iyo gurbaankii markuuna soo gaaray waxaa dhacday inuu nimankii
gurbaan ka tumayay ee ilen aroosa meel xaafad oo aan xeebta saas uga dheereen ka jire wuxuu raacay nimankii fanaaniinta ahaa ee gurbaan ka tumayay anigii waxaan iri oo yiri i dhageyso alleylehana isla hadlaaya shir weligeed yaa la aadin shaqayaan loo laaban gurigaagii waxba ha aadin ninkan qisadiisa waa inaad ogaatid waa inaad ogaatid ninkan xaaladda haysato iyo gurbaankan muu sugaayay sababtuu u sugaayay iyo meeshuu ku biyo shuba doono anigana ninkiiaan dabagalay markaan dabagalay gurbaankiiaan raacnay nimankii tumaayay waxay galeen guri aroos uu ka jiro markay galeen guri aroos uu ka jiro meesha marka wuxuu dhahay carabta sida dabeecadooda ah martida waa soo dhaweeyaan qofkan hadduu cusub yahay arkaan aniga marka wuxuu dhahay inaan qof booliis ah waa la ii jeedaa bistooladii inkasta ii qarsan tahay laakiin aan wato maxaa la dhahaa dharkii oo ciidanka caadiyaa la ii fahmaya inaan nin askari ahayoo ciidana daabid ay dhahaan dan ninkiiyaa marka wuxuu suubiyey meeshuu fadhiistay biyaana noo keenay aniga meesha wuxuu dhahay wax yacni saas ii sii daneeyey male isaga sidoo kale labadeenaba meesha waa ka cusubnahay xafladiiyaa bilaabatay xafladii markay bilaabatay waxaa dhacday uu dhahay in xafladii la tumo arooskaa la arago qurux badan uu ahaaye siday xafladii u socotay anagii biyo nuula marti sooray nala soo dhaweeyey si qurux badan naloo soo dhaweeyey ayaa waxaa dhacday uu dhahay mar qura in arooskii iyo aroosadii ay soo baxeen markay arooskii iyo aroosadii soo baxeen halkan ayay qisadu ka bilaaban doontaa anigiina aan rabo ninkan inaan sheekadiisu yiri ama qudada noloshiisa ogaado ayaa carouskii carousadii soo baxeen mar alaali iyo markii carouskii carousadii soo baxeen gabadhiyo taash u xiran yahay meeg aab iyo adduunye ay u marsan yihiin laakiin gabadha wuxuu dhahay wejigeeda waxaa ka muuqata murugo kadib ayay igu soo dhici doontaa oo aan ogaa doonaa sababta ay uga muuqato gabadha markaan wejigeeda arkay uu dhahay ma faraxsana waxaan isiri uu dhahay ma meeg aabka loo mariyaa sida u qaldan gabadhu maxaysan la faraxsaneyn maxaa ka qaldan qisadan labada kun toban iyo sideeda miyaame noo labada kun toban iyo sideed ayaan dhihina adigu kun sagaal boqol iyo sagaashankii noo nonono labada kun toban iyo sideed inuu dhahan jeclaa sorry yaana qaldamin kabacdi waxaa dhahday uu dhahay gabadhii anigoo islama meeg aabka loo soo qaldiyay meeg aabkaasaan ku saxa qisada kun sagaal boqol iyo sagaashankii meeg aab maba jirin indhakuul iyo wax saasaa meeg aab loo yaqaanay dabcan adigu waxaan u malaynaa inay sheekadu xilligaas dhacday yaanan dambaabin afkaygu waa xiran yihiin dan wuxuu dhahay waxaa isri meeg aabka u marsan miyaa si qaldan loogu mariyey maxay gabadhu ka murugsan tahay haddana waxaa isri uu dhahay faamilkeeday ka tegee waa aroosad faamil kale u tegee saas inay u murugsan tahay laga yaabaaye waxbaa kusii mashquulin anigiioo sidii gabadhii ula yaaban aa ninkii wuxuu suubiyey wuu istaagay markuu istaagaan waxaa isiri u yiri talow muxuu la istaagay saa ani ninkaan leeba rabaaba inaan qisadiisa ogaado usoo galayba meesha maaho markuu istaago caruuskii iyo caruusadii gadaashoodii maray haye aan iriyuu yiri talow maxaa ka dambeeyo markuu caruuskii iyo caruusadii gadaashooda maray aan alleylaha fiiriya wuu dhah siduu gadaashooda u taagnaa anigiioo feejignaan ku jiro ayaa waxaa soo baxday gabadha caruusada ah hooyadeed markay gabadha caruusada ah hooyadeed soo baxday muraayaday wadataa ayuu dhahay marka oo kulley dhaqankooda waayaa u maleeyaha muraayaday wadataa markaasay gabadheediyay dhinac socotaa hal mar hooyadii muraayada wadatay ee alalaasaysay aflabadiis ay dhawaaqday dhulkay waxay ugu dhacday si kayra dabiiciya arooskii oo dhan wuxuu isku bedelay duqdii in lagu soo xuumo marka duqdan ay dhacaysana waxay ku dhawaaqee magaca wiilkan cabdu ay leedahay zam hal maray dhacda koomay gash caruuskii caruusadii wixii oo dhan ninkan cidna uma jeedee hal maraa duqdii lagu aruuray ana wiilkan
مجيسة وحامبا يعني مركان ماشي مرينا مجيسة ما أنا ويديني أنا قلدن شيء كذا ما أجي مجيسة لكن شخص يدس أم بأنشي ذا يا واي عبدو ورمحاك ولا عيد دقدة ورسيدي وح وشيران هذا أنا ويسو توست هذا أنا مركلي ترى عبدو أوي وي قيلي ساي أفلا بذي ساي دواقد دول كي هذا أنا وب كتري سدح جير مركي دقدي كوما قشي أما له مركي سدحاد ويلكي سيجار كطبان كجير ملاه اسكود دلدلاي دادكي يودان أكو صوح حمامي قار ويكو أويا قار وحي وحي وفرحان سيقير دبيحيا أنيجي هل كان وحو يرفي جيجنان تيمد كدران أي بلابة فجع يا أمكات أي بلابودة وويل كان محالو بؤينا محيوسي هاي محيسة تاقي صدقة دنبايسو تقضي يا بيولو غوش الشوبي كبحد وحالو راديي يعني انقف اما قرقار دك دقا لو فيدي إلا مركي دنبان وحان إري نن ماشي دفكي كمدها ورمحا دعي يو يهي ويل كان لغوة دؤينا يو بكوس أنيق يو ويل كان هل مران قوب تسو قلني ويل كان هدي أقول له ليهي أنيق إيا أساق مركان سو قليني من لو يقف ويل كان أقول صداها دمحال لغوة دؤي مركي دقضان كوه مقشي أو أي مقع عيسى ما دام إنو أساق يا أذي شاكتين أي كودا واخذي واكوما مركا ويل كان war ii sheega sidee wax u jira wuxuu yiri abu kariim waxa iru yiri shaqana u laabameysid haaskaagina ilaahu maad biridan buu laabatid qisadan meesha ay ka bilaabatay oo murugta la waaba u jeedaaye meesha ay ku dhamaato waa inaad ogaato haaskaagii ilaani walba markuu magaalada tagu meel wax ku soo arko haaskiisa wuxuu la soo laabtaa wixii uu uga sheekay war haaskaagii haddii uu bilaabo intaan ugu ekaadid war jecleydii waxay ku leedahay gaadka sheekada waxa uu soo dhameeyay weesa sheekada waa inaan dhameystaa qisada ninka waa inaan dhameystaa then toqdi akoomadii ka soo kacday wiilkii aruuska ahaa intuu gabadhii ka fuqay oo wuxuu fariistay meel koono oo halkaas oo kala ah gabadhii aruusada ahayd ayaduna meel kale inta fadhiisatay oo yin la baroorate dadkii qaar waxay ku wada shamuumeen wiilkii Cabdu ahaa ee aan badda iska soo raacne ee aan la yaabana sheekadiisa qaarna waxay ku shamuumsanaayeen duqdi ayadoo xaaladii halkaas marayso ayaan nin waxan ku iri dadkii kamid ahaa ii sheeg sheekada ninkan ninkan hadii la aqoonsanayo bidaayadii maxaa loo aqoonsan waayay duqdan maxay kooma la gashay maxay wiilkan ugu qaylisay oo ay markay aragtay oo argagaxday oo ay haddana magaciisi idinka ii sheegtay inuu asagu yahay ay magaciisi ugu qayliso intaas oo jeer koomo u gash waxaa la igu yiri aniga horta si sharaf loo qurux badan aan daabida ahaa markii dambe waa la ifaamay oo si fiican la ii soo dhaweeyay sheekadii in la iiga sheekayaa la bilaab anigana waxaan islaayay yiri ninka pistooladaada la soo baxdo arooska iyo aroosada dhibaato u geysanay laakiin sheekadii way isbedeshay waxaa la igu yiri abu kariim soo dhawow wiilkan gabadha la guursanayo waa ninkeedii lix sano ayuu wuxuu ku maqnaa in uu dhintay oo loo qaatay wuxuu galay dagaalkii Ciraaq waxaa lagu yiri waa uu dhintay waa la raadiyay intaasoo ciidan meedadkoodana loo keenay dufcadii ugu dambeysay ama qaybtii ugu dambeysay markii meedadkooda la aasaayay waxaa la yiri wuu kamid ahaa oo waa uu dhintay sanado saddex sano ayay gabadhaan wixii dhihiisa ninkeyga ma dhiman ilaa wixii ku gaartay dufcadii ugu dambeysay markii ay dhinteen dagaalkii Ciraaq ka socday in gabadhaan ilaa iyo saddexda sano ay quusan saddex kalena ay ku qaadatay in aysan ninkeeda ka sabrin maanta waa ujeedaa waa aruusad oo waa maalinkii nolosha ay ninkale la bilaabo laheyd waxay tiri ninkeyga habeenna kama sabrin maalinna kama sabrin mana aan aaminsani inuu dhintay waa aan jeclaa waana aan jeclaa doonaa guurkan aad u jeedi raali kamaysan ahayn
أبو كريم وسبود وحير ما أنا وجيه ذكاء غرسا بلاوي مركان سوق لا يما أنا قانا ليهن قبضان حالة ديد عافمات أما حالة ديد وفرحة ديد عادي ماها دن وحاد عادي مركان أقاد الشيء كذو إني ساستهاي وويلكو وإسكو صوب بيغي مالنكي أروس كحاس كيسا لحسنا نلوغو تيريي إن ودنتي وأدون كبك حيامي شيكاً شيكاً ودقن الصومالي هادا كوروا أن كمقل إناي كدعضي نن مالنكي حاسكي سلقورسان أي أم أي قورسة تيمد أول نلوغو تيريه إلو دنتي دين قبدي هالكاسي أوين لفريستي كبعد وحاد عاي أيضو قف والبو أمكاك سيهي أول لمروك سيهي أيا مرقور وحاسو بوذي قبدا أبهيت مركو سو بوذي أيو حكير عبدو إذا جيسو إي إما وانتا قعان تكسو قبطي مركاسو حكيري إذا جيسو وحان آد وغو فرح سنهي إن ويل كيغا يقبط لان حاس كاغا إن إيسان أيغو أقل قلين إلهي وقوبتانكو كياني وحان كالوكو فرح سنهي إن آد نوشهي أو آدان إمان ويل كيغو نصيب أيو ليهي سببتو قبطنا وحو أغاسيدا أي كوجي علاد ما دام آد ديب أسو نولاتو آدان لمنو حيي آتهي أو آن حتى مركي هورا كشكينا إن آد رير آقلاد ملاها تهيبو هادنا وحان كفر حسنها إن آد نوشهي قبطنا وقعانت أساري أو بارورا نيسو أو إي نيسو أو مروكتك موقت آدان مليسني ما مدينة إنتو يسكو دوبتي أيكو برورتي أيكو برورتي وحو جير آبهي قرشك إقالي أي ويلكيغ آن حاسكاغي مستقبلك إي آد قبتي ويلين حرقي ديكو وحيران أو دمشالو قود تيريي لعاك تاسو دان رالي وحان كاها يحوليه لقالي يقرقي لقوكلي إن آد أدوغو كو آقال قشيد قبت آدان اللوريكتيد ويلكيغ آن وحو كفر حسن يهي إن ما أنت صنولا شهاجي دب أنت صنولا تي حاسكاجي أعلم دو بيسد ألف كيسولي هاي قبر كلنا وأهلي دونا أذجنا وحن كورة جينايا مستقبل قروح بدن مستقبل وارو أذجي حاسكاجو إن هاد أبض كلهشان دب نلش أمي دودان وحكو يريد جيستا أوي ولا له أروسك كمسو قيب جلين ميا ما دام حاسكيجي لغورسنايو وحالو يري ولا لها هل قبر بس ايا اروسكا كسو قيب قشي انتي كالي وحي جيران قرغي وحو يري ايقو وعا قبر دي ايا لوكياني ويل ايا قبر انو ويل اهايان جعلها قبر يانا ديهن ويل اما نن ننكيا لوكياني اي ورن هو يضاي منوشهي ابهي منوليهي أبها إلهي أنا حريستوود إنت هو يذا وإنو شو وقف وعيله أوي ولا عليه كلام حي أروسك قبل أنا ديل الجورس ذي أي وسواق يبقل وعيه مرق أي ماشي وذا لفريان وحجري مركز وحاسي بحاي عروسكي إن ويلك عروسك أبهيز ما دام قبل لي وقعدت أقولي وقعدت وكهايو gurigo kasi qulqulayaan ama hoolki ama xaflad meeshii ka dhicaysay dan hal maro wiilkii qeyliye soo noqda ima qala soo noqda oo yir mikrofoonka inta qabsaday dadkii oo dhan waa yaabe ama kaag iyo fajaxa ku dhacay muxuu rabaa talo muxuu samaagan yahay walaalkiis oo wuxuu ku yiri dhageyso orod xafadii tag xafada aroos uu ka dhacayo iya xaafadooduna kala ma dheera hooyaday iyo walaalahay sida ugu dhaqsiyaha badan ii keen wuxuu kala yiri gabadhan ninka guursanayna ma bixi karo gabadhan ninka sadaqo u noqon lahaana ma bixi karo qof bini aadan xafladan yeesan ka bixin dadkii oo dhan dhahay taagayaan warnin la yiri gurigii arooska loo goglay adigaa leh xaaskaagii adigaa leh xaflad dan dhan dhacaysa raali waxaan kaaganahay inaad xaaskaagii la wareegto oo anaga raali kaaga ah maxay tahay sababta uu dadkan dhan u celinayay ninka qisadan soo bandhigay wuxuu yiri
أنيق ويا بنها وحان لي هو يري تلو محوشي قدونا مشان محاكا لعدون إن دهان ساسو تاقا كبعدي ننكي واقو بحي وحو تقو هو يديس وحو يرو هويو ويلكي عبدو أها إنو دنتان موذينا لحسنا كدب وانولي هاي سو صعدا حاس كيسي ماني كيمان تأروسي هيد أيو أروس كيدي دول إمادة وح وصو شاقي ما قرانيني حفلة ديو جوغا هبارتوا أما كاكتاي وانفريرتوا فجعدي هاي أكوشي داي وقال كلاك سار فراها كشاقيسي أبو إندوين أبا إندوين ماشي ولا إنسو إندويناني نايا وقال كلاك سار لابو أكوشي دا إناد سي جر جري سيد بروح عيدكو كلاها بايلة هدو قروقي قوغل يسيدو هقا جينا يسيدو أدوية سي فراشي سيدو فراها لقشاقيسيو موقال كلايك هلا سو سارو كبحدي هو يدي وحي تريغاتك ويل كي قواد انت لحسنا كهورا ود انت سو سعو يرو هو يويل كاقي وانو لي هاي واي سو بحين هبرتي عجو سيد يدو لعلي عيدا أهلا سو وذو ولاليهيس إيو وحالا سو وذي إيو هو يدي ولاليهيس دي وحالا أروسو يه قبردي وانا داد قرابة هو ولا قبردي محالا ده ولالكوت كد انتي إني أروس كسو قيب قلان قرحونان داركي قرقو دو إي كتشوغين إي حفلة دي لا إمادين إلان ولالكينا ديب لسو الله بتفجعي بلطه كبحدي ويلكي عبدو أها مركي وهو يديسكو برورتي أو ولاليسكو برورتي أو ليير تنوا قورستي تنكلوا قورستي كان مقورسن تن مقورسن دن أيهو ددكيو دنو دين ده تاقايان أيو وحكو يري وحان أباهان هاي إن قبردان ولا شيء أح وقبر ردالتي إن أنسي ويلك حاسكيغ قورسن ربي إن أن هي سي ويلك حاسكيغ قورسن ربي أروس كون سيدي سودعو أنو كون قرق هو يدي أن حاسكيغ كلا أقل قلو ولا الكينا وسان حاسل آن نقون إن مروغن أي سان قبسن قبردو waa gabar xuur la ayno tintu u feedantoo qurux badan halkii walaashiis inta gacanta soo qabtay ayuu wuxuu gacanta u galiyay wiilkii haaskiisa guursan laha isla markii gabadhii la soo hagaajiyay shiiqa la keenay halkii meher waxa ka dhacay kala araga mar qura xafladii wuxuu isku bedeshay hal aroos ee heede laba aroos asagu haaskiisii labisneed ayuu inta baxay inta isna u soo labisto suudii adduunyo soo gasho isoo qurxiye ayuu garab fariistay walaashiisna arooska uu labisnaay inta la soo labiso la soo qurxiye ayaa la agfadhiisiyey xafladii wixii isku bedeshay murugta ahayd farxad reyn reyn qurux kala arag waxaa la tumay aroos aan inaba hore loo maqal intii ka soo qayb gashay in ka badan inti yareede labadan kale la kala diyaarinay ka soo qayb gashay hooyadiis iyo walaalihiis waa ay soo labisteen farxad kala araga ayay mar qure xafladii noqotay arooskii la rabay in laga galbiyo hal lamaane waxaa laga galbiyay laba lamaane oo walaashiis iyo wuxuu isku daray ninkii xaaskiisa la aqal gali lahaa asaga iyo xaaskiisina sidaasay dib ugu midoobeen oo ay nolosha u qaybsadeen waxay noqdeen lamaano taariikhda galay ninkii lix sano kadib xaaskiisii ay u maleynaysay inuu dhintay maankii la guursanayay gabadha dib u soo noolaaday aanba dhiman gabadhan markii uu guursaday ay toddobada ka baxeen ayagoo aroos cusub oo bilal bas isla nool ayuu wiilkan cabdo ah dagaalkii ciraaq ka qayb galay lix sano ayaana la raadinayay ilaahayna wuxuu qadaray maalinkii gabadhaan ay nin kale la aqal geli lahayd ayadoo weliba ku faraxsanayn inuu ninkani dib u soo laabto maxaad ka fahantay qisadan maxayse kula tahay wiilkan ra'yiga uu suubiyey ma ku saxnaa.